madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xaasan sheekh maxamuud oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada kambaala ee caasimadda dalka uganda ayaa waxa uu halkaasi kulan kula qaadan doonaa dhiiggiisa dalkaasi weri museveni kulankani ayaa labada madaxweyne waxay uga hadli doonaan arrimo dhowra oo kala duwan ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka ka dhexeeya dalalka soomaaliya iyo uganda iskaashiga ee ku salaysan dhinacyada horumarinta iyo amniga sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xaasan sheekh maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa madaxda dalalka gobolka xuska lixdan guuradii uganda ee ka soo wareegatay xornimadooda iyadoona soomaaliya ay safka hore kaga jirto dalalka ku taageera halganka xornimadoonka uganda maadaama ciidamada nabad ilaalinta uganda ay joogaan gudaha magaalada muqdisho madaxweynaha soomaaliya ayaa ugu hambalyeeyay shacabka iyo dowladda uganda sanad guuradii lixdanaad ee ka soo wareegtay xornimada dalkaasi oo ay u dabaaldegayaan maalmaha soo aadana waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu tilmaamay in shacabka iyo dowladda soomaaliyeed ay ugu mahadcelinayaan doorka ay ka qaadanayaan ciidamada uganda nabad ilaalinta iyo xasiloonida soomaaliya inta uu sidoo kale madaxweynaha halkaasi ku sugan yahay ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa marti sharafta ka soo qayb gasha sanad guurada lixdanaad ee ka soo wareegatay xornimada dalka uganda isaga oona kala hadli doona arrimo dhowra ay ka mid yihiin arrimaha soomaaliya iyo xiriirada kala dhexeyn kara dalalkaasi مريان علي نور مارزا CBA TV مقدشو واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها 10 بعد كش بنكرتها 10 يتون بعد كش بنكرتها لا بعد 10 بعد كش بنكرتها